sharciga am ficilada uuu dhacayo ee musuqmaasuqa xatooyo laaluus ku takrifa lacag hantida lusku leedahay horta runtii wax kaligo markay xaqiiqda kaaday normaalmeedka shaqaalaha publik number one haddii normaalmeedka shaqaalaha aynu waxyaabaha ku diranay ay tahay wax normaalmeedkiisa ku filaan qurbadaasi way yaaba iminka waa dad sidii uu sheegay uu sheegaya xildhibaankiigii horreeyay ninka aan waxalin ninka aan waxalin macsuluun dabeeciin siduu sheegayaa xildhibaankiigi horreeyay waxaa wakdii maxaa ku yaalo reefaasi iyo iminkana laftee in la yidhaaho ninkaa heli halkaasuu soo oo maaliyadda intaa lay baloodigo waxba kamu kamuu hadan waa nacas marka waxa weeyaan ruuxana sharcigan ma gabagelintiisa rasmigaa aynu doonayno mise astaan astaan buu yaada ana masuuliyad astaan ayuu uhoriya waayo waxa weeyaan qofkii shaqaalaha aynu dinayna haddaynaan normaalmeedki siisinayn waxa kaloo deer waxa layidhaahdo dee qaaska in wax la keega waxaana loo baahnay mama ee soomaali nin walba wuxuu u baahan yahay maalintii qaar maalintii cunto ma waa lectureiyo ayaa dadku wuli baahan yahay sidaas awgeed anugu waxaa laga lahaa kal shantasano iga raaba markaas xeer kan soo noqdeen si rasmiga u hadlo xatooyo waa baytka koowaad baytka labaad qodobka koowaad waa xatooyo laaluus khiyaamo halkaa ku darla marka khiyaamo ayaa ku darlaa laaluuska waxa weeyaan horta ficiliyan waxa weeyaan anu ninkii halkan ka horreeyey maxamed qor salemaan salemaan laaluuska bakaari ninka laaluuska qaatay iyo laaluus bixiyaha an waxaan lahaa u adkaya laaluus bixiyaha waayo laaluus bixiyuhu qof baahan oo shaqaale dowladeed oo xafiiskii fadhiya ayuu leeyahay cashuur wax laygu leeyahay intaa mahoo marka ninkii waa baahibaa qaadashada ku filiftay sugrib marka waxa la waqti xaada waa inuu horta waqti sharcigani ku dhisnaadaa waqti ayuu meelgaar waxa uga rido oo ugu xisaabtano duruufta dalkeedu hadda kusi marka waxa weeyaan shaqaalo xumaan lahaa waa dib iyo naada ee waxa xumaynaya nin lacag tooyo kusilaa nin lacag tooyo kusilo laamusbixiyaha ayaa anugu ganaaxa weyn amba tafsiirka weyn amba xalinka weyn majoorka u xisaabayaa ninka hantiilaha ee lacagta qaadaya iyo xafiisada kula soo wareegaya taasoo waxaa ka waaday ka maqan arrintan isku keentisay markaa ee dunbixinta amba kelmada la yidhaahdo ku qabsi ku qadmaysa ku qabsi ku qadmaysani markhaatiyaanbaa loo samaystaa markhaatiyada laaluus baa siiya waa dadka baahan ee suuqa jooga ayaa la odhanayaa intaasaa ku siinayaa sidaa iigu furmarkaatay
what are we doing? But you are very good. You have to say, I am saying, what I don't see. Not no after. In the valley, no after. What I do, I am saying, yeah, look around. I don't see how so far. Obey for us. Obey for us. Meet you all. That one, what it was coming to tell you. Thank you.